madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka, waxa uuna kala hadlay sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen goobaha abaaraha ay ku dhufteen deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta sidii tarbiya loo siin lahaa carruurta aan qaangaarka ahayn ee ciidamada Puntland ay ku soo qabteen dagaalkii ay la galeen xarakada shabaab ee ka dhacay qayb ka mid ah Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Xasan Baashi. Ku-xigeenka hay'adda dhallaanka iyo hooyada ee UNICEF Cumar Cabdi, oo ah nin Soomaali ah, ayaa madaxtooyada garab kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland aana sixayaha xilka madaxweynaha. Cumar Cabdi oo ay la socdeen madaxda hay'adda ah ee magaalooyinka New York, London, Nairobi iyo Muqdisho, waxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey ay ka wada hadleen sidii UNICEF ay kaalmo uga geysan lahayd abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland iyo sidii tarbiyeen loogu samayn lahaa carruurta aan qaan gaarin ee ciidamada Puntland ku soo qabteen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Waxaa kulanka goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada. Labada mas-uul oo markii shirkadu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland aana sixayaha madaxweynaha Cabdixakiin Camey ayaa sheegay in ku-xigeenka hay'adda UNICEF ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii UNICEF ay qayb uga qaadan lahayd gurmadka abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland iyo sidii tarbiyeen loogu samayn lahaa carruurta aan qaan gaarin ee Puntland ku soo qabatay dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. 120 ka yar baa dadka u hadhay, waana noloshii dadka, dhaqaalihii dalka, hawshii keliya ummadda Soomaaliyeed ay taqaanay. Marka in dadkii intay lugahooda isku taagayaan la caawiyo, muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badanna dib loogu celiyo noloshii ay yaqaaneen, oo Cumar iyo hay-addiisu ay qayb ka qaataan, waanu ka wada hadalay. Waxay qaban karaan horay u soo qabtay, wayna ku mahadsan yihiin. Runtii 100% waayo dhul kastoo aan tegey waxaan arkaya shaqaalahooda oo joogo dhinaca biyaha iyo muxuu ahaa nutritionka iyo waxyaaba fara badan ay really dadka ka caawinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cumar iyo waftiga ballaaran ee noo yimi maanta. Waxaanu ka wada hadalayna pretty much de waa isku afgaranay inay wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Dhibta adduunku waa badan tahay, waad la socotaan meel walba dhib baa ka taagan, laakiin teenna nin walba tiisa un baa cuslaynaysa, teenni baa inu cuslaynaysa. Marka wuxuu noola ballan qaaday wuxuu nala qaban karaba inuu nala qabto haddii lahay ogolaado. Hawsha kale ee aanu ka wada hadalnay waxay ahayd qulooyinkii shabaabka ahaa ee qaybna la geeyey Xamar oo aad la socoteen, qaybta kalena halkan, bal sidii yacni loo siin lahaa muxuu ahaa talo bixin loola talin lahaa, waxna la bari lahaa si ay dadka dib ugu laabtaan iyada lafteeda meel wacan baanu runtii isla dhignay. Ku-xigeenka hay-adda UNICEF Cumar Cabdi ayaa arrinkiisa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo sidii barbaarin waca loogu samayn lahaa carruurta aan qaan gaarin ee ciidamada Puntland ku soo qabteen dagaalkii ay la galeen. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray in madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, the role that they have played in progressing the situation of children in Puntland. We have discussed the issues of ways of scaling up the response and the partnership that we have to support the people that are in camps and how to help them go back to their communities, as the Vice President said. We have also discussed other issues that we need to partner with, including issues of gender, issues of education, but after all also issues of protection of children. Kulanka ku-xigeenka hay-adda UNICEF uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku soo aaday xilli meelo badan oo ka mid ah Puntland uu ka daayay roobkii guga, waxaana meelaha qaarkood ka soo yeeraysa weli qeyladaan ku aadan in gurmad loo soo fidiyo. Waxaana maamulka Puntland uu haatan wadaa dadaal xooggan oo dadkaasi loogu gudbinayo. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garoowe.